مسؤولينتا هيئة الدولستة يا مدردة يا جعانتا كو هيئة دي بوديسكا مدار كمقالة عير قابو ايا شاعة كقادي إن لا دما استري وچيكي كواد اقران كديارة ده مقالة عير قابو وحانا اي مسؤولينتا سي عدر كوشيغين إن لقب بلابا كو ده بيشن مي اي ديارة ده هو كسو ديك كران كان هادي كران قران كمقالة عير قابو وحانا وغارين بها الكاسكاد لي اقاسما واحدا مدار ده يا هيئة الدولستة سومالي لان عبد الكريم محمد بيحي او شاقي انو آدو قفر حسن يهي ان شغدي قرونك لسوق بقبيي مانتو تاريخ تهي كودي بيشي شناد لابد كوريا لابي لاتنك وحانو توقنا مداركي عرقابو وحانو دوري نالكي نانو كشيقنا مداركو انو فري هاي مانتا كودي بيشي مي لابد كوريا لابد سيدو بلان قادي ماريا هاي دولسي مدارة ان ايربوتكو حانو كشيقيني نمدو افر بلودة الحمد لله رب العالمين هوشا سيوان نقدان تهي diyaaradu oo ee airportku ma aha sidii guri ama xafiis la furayo airportku ka duwan yahay marka la furayna sharci baa lagu furaa marka la xireyna sharci baa lagu xiraa waxa la yiraahdo notam notification for airman marka isaga waa la diray diyaaradu way u furayeen hay'adda dawladda iyo madaaradu ma laha diyaarado ay ku timaaday ku furto madaarka ee diyaaradu waa shirkada bareefada mar walba marka u baahdaan way iman karaan وهايغونا هالكاس كالي سدوها هاي دولستا يمدارة يمغالا ارغابو ادن يوسف موسى يمدى هاجستا مدارة عبد الله عوال فتح ولبدو دوكونا هنو صلي سيدا هاي دو جوجلي سيتي شغدي مدار كمغالا ارغابي كايين مانتا هنشونا مدار كي مغالا ارغابو مانتا وكودي بشي مي لبدوكني لبي لواتن وحن هالكنو شونا ينو عدينو ان لدميستري airport ki magaalada Hargeysa ee magaalada Ciirgaawo aan dhahdo oo loo dhameystiray runweegiisi taxweegiisi iyo apronkiisi saddexda shay oo diyaarad u baahan tahay marka ay madaar ka digeyso runtii maanta waa dhameystiray yahay maxay heeday waxaan u mahadnaqaynaa maamulaha guud madaxweynaha runtii waxa la qabtay project iyo mashruuc aad u weyn oo gobolku tabiyay muddo aad u fara badan waa gobolka Soomaaliland uu fog haddana maxay heeday maanta waxa uu dhameystirmay madaarkii magaalada madaarku wuxuu leeyahay unmanned maaha waxa jooga air traffic controller baa jooga waxa yaala qalabkii lagu hagaajiyay diyaaradaha yaala waxa yaala qalabkii cimilada meteorological report waa loo dhameystiray saddexda shayba qorshuhu sidoo ahaa waxa ay kooda May in ay diyaaradii ugu horeysa ay ka degi karto magaalada Ciirgaawo saacadaan la hadlayno diyaarad wey kasoo degi kartaa way isticmaali kartaa facilities-kii ay u baahneyd oo dhan waa loo dhameystiray intaa waxa xigaya waa phase-kii labaad oo ah halkii dadku ay mariyeen oo terminal-kii iyo maxaydi tower-kii la dhiso waana phase-ka xigaadii ilaahay yiraahdo laakiin maanta intaas way naga dhameystiran tahay ma hadda waxa la maareeyaa guud oo runtii mashruuca inuu sidaa u dhameystirmo dadaal badan geliyay madaxweynaha qaranka oo mahadnaqayna dhammaan madaxdii ka shaqeysay iyo dad ka shaqeeyo dhan waxaan leenahay ilaahay saada ka siiyo ugu bashaareynaynaa in madaarkii uu furan yahay reer yuus yahay isticmaalkii waxa weeyaan diyaaradahana uu diyaar u yahay taasi waa taa insha allah waxa weeyaan mas-uuliyiinta hay-adda duulista iyo madaarada iyo mas-uuliyiinta kale qarankuba waqtiga ay yimaadaan insha allah iyagu qorsheystaan ayaa xariga laga jiri doonaa biidmillaahi kariim laakiin waxaan bulshada u bayaamineynaa inuu diyaar yahay fariisimo haday tahay waxa weeyaan inay diyaaradii si sahlan u fariisan karaan si sahlan uga kici karaan oo well stripped yahay intaas ayaan u sheegaynaa marka aad iyo aad waxaan halkan ugu bogaadinayaa waxaan uga hambalyay ugu bogaadinaynaa waxqabadka waxqabado badan oo kala duwan ayaa horta waxaa laga fidiyay gobolka Sanaag runtii oo uu kan ka mid yahay waxqabadkan madaarka sida la sheegay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay waxqabadadan aadka u faraha badan ee gobolka Sanaag inta ayaynka badanna waa kaa filaynay insha allah waan leenahay madaxweyne waana kuugu hambalyeynaynaa waana kuugu bogaadinaynaa waana ku mahadsan tahay waxqabadada kala duwan ee gobolka Sanaag laga fuliyey sidoo kale maareeyaha guud ee hay'adda duulista iyo madaarada oo hormuud u ah oo in badan wax badan ay soo kordheen wax badan inay isbedeleen wax badan ay muuqdeen muddada yareed uu hay-adda waxa weeyaan galwadeenka u ahaa isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waa maxamuud maxamed xasan saraaf warbaahinta qaranka Soomaaliland ciirgaawo